magacii nin maxamed magacii hooyadii lamala qadisho macalin buu ahaa. Khadija macalin gabar la yiraahdo oo jalkana ku taxraday jirto insha allahu tacaala waa halkana uga yeerana qofkii yaqaanan hanagu soo meeshin garayo khadija macalin gabar la yiraahdo okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastoo ii daawanaysaan waa walaalkiina cabdullaahi macal xuseen waa miskiinkii da ilaahay abuurtay walaalkiina haya meel kastoo iga daawanaysaan waa idin salaamayaa haddii aad naga cusub tahay mar walbaba waxaan ku leenahay ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid haddaad hore noola sii joogtaneed ee waxa weeye maba lagu sheegayo inaad ku qaqabato baasha like inaad ku qabato commentiga aad bismillahi raxmaan raxiim gacmahaaga abateedka u furtid isla markaasina aad barnaamijka markii uu kusoo gaaro inta aad awoodo asxaabtaada aad la wadaagto ammaanada waa gudi kartaan soo maa annagaba tiinna waa gudnaaye ilaahay ha idin barakeeyo meel kasta aad joogtiin waayahay maanta maxaa islahaynaa mataqaana anigu horta iskuma fiicnin brogramka reactionka la yidhaahdo laakiin waa isqasbaa mararka qaarkood waa isqasbaa macnaha ama waxaa la yidhi afeefara lahaw ama adkaysi dambe lahaw soomaalidaaba intaa ku dhisan okay bal horta intaan reactionka u gelin ka hor soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inta badan in ay diinta waardiye ka yihiin laakiin macnaha aysan ku dhaqmin badankood laakiin waardiye ka yihiin qof waxaa arkaysaa qaalu bala aanan garanayn soomaalida waa iskata qaalu bala waa la iska yaqaanaa macnaheeda laakiin soomaalidu waxbay u adeegsataa juuj wamaa juuj iyo hayhaati hayhaati iyo qaalu bala iyo ereyada noocaas oo kale ah soomaalidu waxay u aqoonsadaan ama ay u yaqaanaan macnaha qofku markuusan wixii gabac ka yahay uusan isku dayi karin marnaba okay haddaba makarafoonka wareego oo inta badan TV-yada Soomaaliyeed isla markaasina ay su'aalaha dadka ku weydiiyaan taasoo inta badan su'aasha kadis lagaaga dhigay adoon ka warheyno intii makarafoon lagu hordhigo lagu leeyahay su'aal hebelka jawaab oo dhulka kula gadoomayo ayaa oday aan saaxiibanahay oo Soomaali ah macnaha su'aal la hordhigay su'aasha marka la hordhigay ee la weydiiyay ayaan rabaa bal inaan dul istaagno isla markaasina dee kulley su'aasha horta la weydiiyo waa su'aal sax oo diiniyan wanaagsan qofka islaamkana in la weydiiyo ay aad u muhiimsan tahay laakiin qaabka isagu uga jawaabay baa laga yaabaa in badanoo idinka idinka mid ah inaad ku qososhaan taa marka waa ka cudur daaranaya haddii aan qoslo ood qalad ii fahantaan yaysan farto macnaha waxa weeyaan la isku godin asxaab fara badan oo laga yaabaa inay muuqaalkan daawadaanna waan filaya inay qosli doonaan laakiin su'aasha in la isweydiiyo ceeb ma aha jawaabtuna ceeb ma ahano qofku macnaha inuu wixii ka jawaabo qaladna way noqon kartaa saxna way noqon kartaa laakiin qaab jawaabeedka iyo waxaa la sii daba dhigayaa daran ma fahanteen marka waxaan rabaa marka inaa bal horta ilada waa second inaa ila daawataa ban rabaa bal horta ila fiirisaan kadibna wixii marka aan ka dhigi karno aanu ka dhahno biidhnillahi albaari magacii nin maxamed magacii hooyadii lamalaadisa macalin buu waa mintaa asaga dhanba macnaha waxaa la weydiiyey badnaba su-aasha waxaa la yidhi nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda sheeg baa la yidhi markaasu wuxuu yidhi malaha u fiirsaya malaha khadiijo macalin bay ahayd buu yidhi malaha khadiijo macalin baa la dhihi jiray waxaa laga yaabaa ninka odayga ah in masaajidka uu kaaga horeeyo safka hore uu kugula tukado macnaha waxa waaye salaada shantas wakhti macnaha waxa weyaan aanan masaajidka laga waayin soo marka maantana wuxuu taagan yahay nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii malaha khadiijo macalin bay ahayd buu yidhi markii lagu qoslayno intuu soo boodo wuxuu yidhi malaha islaantii siyaad baraa la dhihi jiray khadiijo macalin waa kaaf iyo kala dheeri malaha khadiijo macalin bay ahayd haddana wuxuu yidhi maya malaha islaantii maxamed siyaad baraa la oran jiray khadiijo macalin naanaga tag ma naqaan naanaga daa ma naqaane waxa marka in qofka su-aasha la weydiiyo qalad maaha inuu ka jawaabana qalad maaha laakiin ereyga la daba dhigaya qaldan ereyga la daba dhigayo oo la dhahayo naga daa ma garaneyne taasaa qaldan ma garanaya qofka hadduu yidhaahdo waa qayb ka mid a aqoonta because of intaad isqaribi lahayd
oo il badan ay kugu soo fiirin lahayn adiga kugu soo jeesan lahayn waxa ka boon ina tiraado ma akaane si marka lagaaga wareejiyo oo su'aasha meel kale loo geeyo een marka insha Allah ta'ala waxaan dhihi la dad badan baa laga yaabaa inay yiraadaan adigu sheeg adigu ka jawaab anuu kama jawaabayee qaybta commentiga laga rabaa in adiga laftirkaaga kaga soo jawaabtid hadii nabiyullah muhammad alayhi salatu wasalam hooyadi magaceedo saddexan aad garanayso bal qaybta commentiga nagula soo wadaag haduu ilaahay yiraado haday saxsan tahayna waxaad arki doontaa thank you erey la yiraado oo reply aan ku soo dhihi doono like na waa arki doontaa love na waa arki doontaa hadii aysan qaldaneena fahimoy askut saakit allah uu xariste abdalla nu radin uu dhihi jiray bogtay fahimoy askut saakit mise afku saakit baad ma qanaday iga qaldan tahay dad badan oo wax laga yaaba abdalla nu radin allah uu xariste aad u dhageysan jiray barnaamijkiisa xayeysiisaha in macnaha waxa weyn ay kasoo jawaabi doonaan biidhin ilaahi kariim soo marka inta badan dhalinyarada marka aniga aan ka hadlayo barnaamijka hadda aan idin la wadaagayo kale marka aan ka hadlayo dhalinyaradu inta badan dadka jiilkeeda macnaha waxa weyn soo doonjirada ah inta badan dadka ka waaweyn way yaqaanaan laakiin soo doonjirada iyo afartan jirada wixii ka hooseeyo ilaa dhowr labaatan jirada ilmaha yararka kulli macnaha waxa weeyaan maasha Allah dhanka Soomaalida marka laga hadlo waa dad macnaha waxa weeyaan aad u yaqaan macluumaad fara badanna ka haya siirooyinka haday ahaan lahayd iyo macnaha waxa waaye arrimaha diinta wax badanna dabcan laga weydiiyo waana arkay dhalinyaro fara badan oo maasha Allah ku dooda culuumta Islaamka isla markaasina waxyaalo badan iska weydiinayo oo dood wadaag inta badan qabta marar social media waan ku arkaa waynu ku amaanayeen laakiin problemka waxa uu ka taagan yahay oo arintu ka kharriban tahay dadkanaga olderska macnaha dadka waaweyn dadkanaga waaweyn bay ka taagan tahay tusaale baan marka idin siinaya erey baan haday iri oo idin dhahay Soomaalidu waxaa macnaha waxa weeyaan lagu xantaa in diinta ay waardiye ka yihiin oo sidii la rabay aysan ugu dhaqmin qaarkood tusaale marka idin siinaya hadda ka hor oday baa aan wada sheekaysanaynay Soomaali maaha odaygu marka wuxuu yiri Soomaalidu ma muslimiin ba markaas waxaan ku yiri boqolkiiba boqol Soomaalidu waa muslimiin bal arin baa idin sheegayaa markaas wuxuu yiri hadda ka hor anagoo Yemen joogna oo Saudiiga rabna inaan galno oo macnaha waxa weeye tahriib ku galla baa wuxuu yiri waxaan naqabsaday niman macnaha waxa weeye dadkii qafaasha ayaan naqabsaday yiri marka wuxuu dhahay meel xara ah ayaan lagu xareystay cala qofkii adduun lacageed baa laga rabaa oo macnaha oo madaxiisa ku furanayo si markaana loogu ogolaado inaan Saudiiga galno qoliyaha naqabsaday wuxuu yiri waa niman yemeniyiin ah ayaa naqabsaday yiri dadka yementa ay Soomaalida inta badan way isdhexgalaan way isguursadaan oo macnaha waxa waaye waa dad macnaha isdhexgalooda yementuba waa qaar ka mid ah Soomaalidu bay u wada eegyihiinba qaarkood wayna isguursadaan oo macnaha waxaad arkaysaa nin yemeni oo gabar Soomaaliyeed qabo intaasoo caruur u dhashay nin Soomaali oo gabar yemeniyeed qabo intaasoo caruur u dhawa dad isdhexgalay laakiin waxaa jira dad wadooyinka ka ganacsada oo dadka tahriibayaasha qabsada jiro marka odaygii wuxuu yiri meel xaraan lagu xareeyay xaradii markan lagu xareeyay wuxuu yiri dadka kale way tukadaan buu yiri marka Soomaalidi dhalinyaro badan bay nagula socdaan buu yiri laakiin in yar baa ka tukato inta kale ma tukadaan buu yiri markaasaa wuxuu yiri waan weydiinay intii tukanaysayo waxaan dhahnay yiri war adinka dadkan soo Soomaali ma aha haddii may tukadaan dawa iska caadi macnaha ma tukadaan miya aha okay laakiin maxaa muslimiin u sheeganaysaan wuxuu yiri anaga muslimiin baan nahay boqolkiiba boqol muslimiin baan nahay xagga diintana lagama maraba okay way markaasa wuxuu yiri mid baa marka waxaan dhahu yiri maxaa arintaa cadeyn u ah markaasa wuxuu yiri bal diinta wax ka sheeg diinta bal wax ka sheeg nimankaa hurdo ayaa ku soo weeraray yiri waayahan dhahnay maalintii waa iska joognay maalintii xigtay ayaan amal isugu nimid buu yiri marka anagoo marka ayaga fiirineyno macnaha waxay sameynayaan markaasa waxaan dhahay diintii baan macnaha yar aflagaa deenayo ruuxan diin ma ahano saan waayo adigu qab istihzaa camal ayaa oolahada la yiri nimankiiba caryaa naga qabta kuy waa nimankii aanan tukanin hadda ma tukadaan buu yiri magada xadhulka ma dhigayaan markaan yaabnay oo aan naftanada uga cabsanay baan weydiino u sheegnay oo dhahno yiri waxaa sameynaysiin baan rabnay inaan ogaano maadaama aanan tukaninin islaamna aa sheeganaysaan marka xaggii difaaca diintana waa nooga horeysaan mana tukataane saa camal
markaas waxa ay dhameeyay salaadana ay tukashay maxaanay gale diinta waxa ka mishay kirtaa dad wax ka sheegtid wallahi waxa waay nimankaas oo ku arkay macnaa waxa way hilibka googoosanina ay taageen soo marka insha Allah ta'ala ilmaha yarirka in ha lagu tarbeeyo dadkuna inay macnaha waxyaalaha ugu muhiimsan ay bartaan aad bay ugu wanaagsan tahay xayale maanta koox kamida kooxaha kubadaha cagta hadii oday gaas hadda macnaha waxa weeyaan in Nabiyullah Muhammad (sallallahu alayhi wasallam) hooyadi magaceeda garan waayay kubadaha cagta kooxaha ciyaara mid kamida hadii laga yaaba la weydiyo magaceeda ciyaartoyda min A up to Z inuu sheego 20 dhorka ciyaartoy ee kooxda u ciyaarta inuu sheego laga yaabi laha diintina waa noocaas marka insha Allah ta'ala kuwa diintanada islaamka haystay ku dhiganaad Allah naga dhigo Allahna subhanahu wa ta'ala ha nagu dilo insha Allah ta'ala commentiga ayaa laga arki doonaa bal dadka video gan daawado waxay ku soo jawaabana waanu sugi doonaa haduu Ilaahay ka dhigo aadna u mahadsantihiin qaabka aad noogu xirantihiin noo daawatiin walaalkeen Cabdullaahi Macal Xuseen intaynu barnaamij kale mid dib isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ha ilaabin hadii subscribe aadna noo ahayn in aad noo saartid annagoo mar walba kaaga mahadcelin doono bi idnillaahi al-baari.